In aad qof adiga kula mida la geshid baratan waxaa ka adag tartanka kala dhexeeya naftaada. Waxaa dhici karta inaad si uun xeelad ama xoog ku maaraysid oo aad iska caabin kala hortagtid tijaabooyinka kaaga imaanaya dadka kale. Balse waxaa ka kadeed badan inuu qofku isfahmo oo uu gacan bir ah ku qabta naftiisa. Naftaadu si maldahan ayay marar badan kugu dhagri kartaa adigoon ka filanayn. Dabcan maalin kasta waxay naftaadu faraha kula jirtaa waxyaabo ay jeceshahay. Adigoon hubin faa'iido iyo khasaare midda kuu iman doonta ayay kugu dirqinaysaa qabashadooda. Isla xaaladaas ayay naftaadu kaa dhaadhicin kartaa in tallaabooyinkaaga maalinlaha ahi ay yihiin kuwii aad himilooyinkaaga ku gaari lahayd. Waa inaad naftaada ku hoggaamisaa dariiqa saxda ah ee kaa baajin kara inaad luntid. Ma la socotaa in dadka qaar ay ku qaadato sanado inay ka soo baxaan nolosha mugdiga ah ee aan hadafka ku dhisnayn kuna soo biiraan midda ifaysa ee libinta lagu gaaro. Adduunyadan sideedaba tartan kama dhammaado, tartan looga gudbaya heer si loo gaaro mid kale. Inta aad tartankaas ku guda jirtid waxaad la kulmi kartaa caqabado ama culaysyo qalbiga ka dhawaajinaya ileen ma jiro wax si sahlan lagu hanto. Markaas ayay tahay inaad naftaada ka xaqiijisid 3 arrimood oo lagama maarmaan ah. 1. Rabitaan ama baahi ilaa heerkee ah baa kugu riixaysa tartankan aad qorsheynaysid inaad xoog iyo xoolaba gelisid. Ma yahay mid aad ka baaqsan kartid mise waa mid aad kuugu muhiim ah. 2. Naftaadu ma u diyaarsan tahay dagaalkan aan la aqoon qiimiga ku bixi doono iyo goor uu soo idlaan doono, mise waxa ku haya waa xiiso ama hawo aan jirin. Horta ma isku diyaarisay dhan kasta. Waa inaad ka baaraandegto qofnimadaada haatan iyo saameynta uu kugu reebi doono tartankan. Qof noocee ah baad ku soo bixi doontaa. Natiijada aad sugaysaa kadib ma tahay qofkii qaadi lahaa ee midkood lahaanta ama la'aanta u adkaysan lahaa. Ma ogtahay tartan ama dagaal kasta oo sahal lagu bilaabay inay ka dhalan karta jahwareer, uur ku taallo iyo fashil si looga kabtaa adkaan doonto haddaanu qofku naftiisa aad ugu kuurgelin. Sidaa daraaddeed wax kastaahi ka hor isqiimee, ishagaaji oo isku badnow. Baro naftaada. Waa wax soo saarkii saaxiibka bulshada Axmed Cabdikariim waaye arag. Inoo soo qor waxyaabihii aad ka kororsatay, asxaabta kale u faa'iideey oo muuqaalka inoo sheer gareeya.